بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته موضوعنا وحكوسها بسيء فضلق ليلة القدر وأوليها وليلة الرحمة والمغفرة والكرم الإلهي سبحانه وتعالى وهبين قدر كيس أوليها هبين شرف لوي هاي أوقض يا قي أمت شرف له وإله أوليها كنتم خير أمة أخرجت للناس رسول الله صلى الله عليه شرف له كلك هبين كاني وحكو جرى تمكى أطنبيا ليلة القدر تمكى أطنبيا وحفضلق أوليها وهبين كان لقو قريي ilaahay baa ummadna ku khasiisay habeenka khasaaysa faraha badan ee gaarka ah ayaa ka mid tahay qofka fiirfiiriya ummadna waxa uu arkayaa layaab uu arkayaa ilaahay fadliga badan iyo acmaasha faraha badan iyo furaska qaaliga ah ee la siiyay kolka qofku amalkiisu haba yaraado ah ikhlaas markuu ku sareeyo ilaahay amalkiisa uu dhiibto ajri fara badan iyo thawaab fara badan ayuu rabbi siinayaa subhana wa taala qofka cimrigiisi ummadan cimrigeegu waa u yar yahay laakiin kolka la eego cimriyadii ummadihii hore oo kale ayuu ilaahay siinayaa subhana wa taala waxaan ku siinayaa duruqda khayr kale u dadaalayaan leylatul qadrigu waa habeen qaaliya waa habeenka kaliya ayaa waxa uu dhigmaya qof cibaadaysanayay oo daqiiqad kaliya sigin kaliya aanu ka tagin 83 sano 33 sana wa 4 ashhur min cumri linsaan qofka oo ilaahay uu siiyey 83 sano iyo 4 bilood ayuu waliba ka sii khayr badan yahay waa la mid laguma laha xataa uu ka khayr badan yahay waayo tafdiilka ayaad arkaysaa uu ka khayr badan yahay khayru min alfi shaarin kunka bilood hadday sidaa ay noqdeen uu ka sii khayr badan yahay waa fadliga la yaab kale walaalayaal in lagu dadaalo ayaa ay ka mid tahay inuu qofku intaa yaree hadhay ee farakutiriska ah ee gebagabada ah inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa u bambaxo dadkii naga horreeyey saalixiinta ee waaweynaa iyagu daacaadka in badan qod waqti ka soo fura salaamba daacaadka ilaahay bay u goyi jireen kolkaa qofku waxa la rabaa qadarka uu bixinaya waqtiga ah thawaabka ku jira ayaa la tusay 83 sano iyo 4 bilood baa ku jira marka layidho qofka ma fadhi baa u jooga maya inuu dadaalo weeye inuu albaabada ilaahay garaaco weeye inuu habeenka khayrka badan inuu ilaahay weydiiso weeye inuu ilaahay waafajiyo subxaana wa tacaala acmaasha sanadka oo dhan ayaa la qadarayaa waxa la waxa dhacaya waxa la waxa wareegtooyin imanaya waxa sacaado ah waxa shaqaawo ah waxa khayra waxa shara dhammaanba malaa'igta ayaa gacanta laga gelinayaa malaa'igtu intaa ka hor waxba kama ayna ogeyn sanadka soo socda wixii dhici doona laakiin habeenka leylatul qadri fiiha yufraqu kullu amrin xakiimin waa habeen arrin kasta oo muhiima oo suganba la kala farqinayo la kala fasilinayo malaa'igta shaqooyinkooga oo dhan loo kala dhiibayo qolada arsaaqda qolada dhimashada qolada maxaanku idhaahday ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u xil saaray qayb walba ayaa loo dhiibaya habeenkan fadligiisa waxa ugu filanba wax kalaba yacna fadligiisa waxa ugu filan ilaahay kitaabkiisiibuu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur'aanka ahaa ayuu rabbi soo dejiyey inaa anzalnaahu fii leylati lqadri inaa anzalnaahu fii leylati lmubaaraka habeen la barakeeyey baa la soo dejiyey qur'aankii kutubta ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fadliga badnaa ugu layaabka badnaa habeenka la soo dejiyey maxaad umalaynaysaa habeenka la soo dejiyeyna waa habeenka leylatulqadriga ah ee la raadacaynayo ee lagu dadaalayo ee la rabo qofku shaqada ugu horreysa uu qabanayaa dee waa tilaawada kitaabka ilaahay shahru ramadaana aladii unzila fiihi lquraan iyadoo bishan gebigeeguba wada khayra man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi ninka sooma isagoo iimaan ixtisaab ilaahay ula yimid subxaanahu watacaala soonka ajri iyo rumaysi thawaabka ku jira dartii markuu u soomo ilaahay dembidhaaf buu ku siinaya habeenka leylatulqadriga man qaama leylat alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dambihi habeenkaana dembidhaaf ayaa uu helaya qofka habeenkan laga hoojiyaa waa maxruum waa ku la hoojiyey waxa uu yacnaa uu leeyahay anas binu maalik radi allahu canhu waxa uu ihi ramadaan baa soo gashay rasuulku waxa uu ihi ina haada ashahra bishani qad xadarakum wafiihi leylatun khayrun min alfi shahr bishii ramadaan baa idin soo gaadhay bishii ramadaan baa dhex socotaan waxaa ku jira habeenka layaab kale ee ka khayrka badan ee kunka bilood ninka laga xarimo faqad xurima alkhayru kulluhu ninka habeenkaa la seejiyo waayo ducaa lagu helayaa rabbi bar ilaahay baa lagu helayaa daacaad la farabadiya ayaa lagu helayaa ninka habeenkaa la seejiya khayr oo dhan ayaa albaabada looga xidhay walciyaadu billaah qofka la seejinayaana haa walaa yuxramu khayraha ilaa maxruumun qof ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa unugu deeqin
unbaa habeenka la seejinaya. Inta kale oo dhan waa la waafajinaya, waayo ilaahay baa subxaanahu watacaala ayaa tawfiiqda siinaya addoonkiisa. Addoonkiisa ay beri baa uu leeyahay. Kolkaa waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Duco ayaa la rabaa, ilaahu waafaji, ilaahu waafaji. Ducadu waxay ka soo bilaabantay bishii Rajab. Ilaahu noo barakee Rajab, ilaahu Shacbaanna noo barakee, ilaahu Ramadaanna gaadhsii. Ramadaan markaad gaadhana ilaahu daacaadka i waafaji inaad tidhahda weey. Waa bishii, waayo intaa ciddaan la waafajin dee khayr looguma talagelin. Habeenka qaaliga ah ee malaa'igtu ay soo degayso, malaku Jibriil uu soo degayo, arrimaha oo dhan ilaa sannadka kale laga gaadho waxa weeyaan arrimaha socda oo dhan habeenka ayaa u soo degay. Waa habeen nabadgelyo xambaarsan, nabadgelyo salaamun hiya xataa madlac ilfajr. Malaa'igtu waxay isku salaamaysaa, waa nabadgelyo ayaa ay isku salaamayaan ilaa waagu aw beriyo. Habeenka maqribkiisa laga bilaabo ilaa waagu aw beriyo, waxa weeyaan nabadgelyada ayaa socota. Saa darteed walaalayaal, inaan dadaalo ayaa laga maarmaan ah, inaan daacaadka faraha badan aan ka faa'iidaysano, tilaawada aan ka faa'iidaysano. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam khudbad ayaa uu aqriyey Ramadaan, yacni soo gelaysa ayuu saxaabada khudbada u aqriyey. Waxa uu lahaa afar shay ayaa lagama maarmaan ah. Laba ilaahay baad ku raalli gelinaysaan, labana idinkaan kaba maarmaynin. Laba ilaahay baad ku raalli gelinaysaan, kelimada laa ilaaha ila allahu la yidhaah iyo istikfaarta oo aad la timaadaan. Labana idinkaan ka maarmaynba waa ilaahay oo jannada aad weydiisataan, naarta iyo cadaabkana aad ka magan gashaan. Aaisha radi allahu tacaala canha waxaa ilaahay oo rasuulka weydiisay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul allah, haddii la iwaafajiyo leylatul qadriga maxaa acmaaleen la imaada? Waayo wixii ugu muhiimsanaa, ugu qaalisnaaye ilaahay la weydiisanaye ayuu rasuulku u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad tidhaahdaa allahuma innaka cafuun kariimun tuxibu lcafwa facfu canni. Ilaahu cafi baa tahay, dunuubaha addoommadaada ayaad ka dhaaftaa. In laysa saamaxo oo cafigaa la sameeyo oo qofka ku dhaqmana waad jeceshahay. Rabbiyow, tuxibu lcafa facfu canni yaa rabbi. Ilaahu cafi ayaa rasuulku daawi yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu taabadiyo ayaa lagama maarmaan ah. In waalidkii loo duceeyo ayaa lagama maarmaan ah. In muslimiinta loo duceeyo ducada caam laga dhiga ayaa lagama maarmaan ah. In ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii aakhiriya adduunyaba la weydiisto, dhibaatada adduunyada iyo aakharadana laga magan galo ayaa ilaahay subxaanahu watacaala lagama maarmaan ah. Ilaahay ha ina waafajiyo, habeenkaana allah ina waafajiyo, acmaasha allah inaga aqbalo subxaanahu watacaala, aakhiriya adduunyadaba allah inoogu wanaajiyo, dhibaatada aakhiriya adduunya ka jirtana allah inaga badbaadiyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.